marka bujin oo macnaa ninka cirbad dur oo macnaa lagu asna oo ku adkaysan cirbad la duro oo wari oo ninka gudaha gal cirbadii la soo baxay cirbadadu la soo baxay macnaa cirbadii lagu duray ninkii cirbada uga dartaba wax roonaan shaam macnaa haba yarato laga dirmo afka iyo sanka inuu ubur ka keeno oo gaaraba macnaa wuxuu noqdo in xiraar uu booliska saldhiga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan in si qaldan cirbad uu ugu duray bukaan u yimid kadibna bukaanka uu u geeriyooday cirbada lagu duray. War lagu daabacay taliska booliska beejka ay ku leeyihiin Facebook ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Muuse Cumar oo 30 jir ah, kaasi oo saraakiil si hoose ula hadlay Shabeelle ay sheegeen in xarigiisa loo cugsaday in uu cirbad ku duray bukaan aanan wadanin warqad dhaqtar ah uu u soo qoray, kaasi oo lagu magacaabayay Ciise Cali Faarax 30 jir ahaa, deganaana degmada Hodan isla markaana ka tirsanaa ilaalada hotelka Hayaat kilometer 4. Waxaa la sheegay in bukaanka marka lagu duray cirbada isla markiiba afka uu ka keenay ubur markii loola cararay isbitaalna uu geeriyooday ka hor isbitaalka intaan la jiifinin, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah ehelada marxuumka. Arrintan ayaa ka dhacday farmashi ku yaala isgoyska kilometer 4 qaybta Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Faarax waa walaalka Ciise Cali Faarax, waxa uu ka hadlayaa geerida walaalkiis. Waxuu dhacay ninka hortana walaalkiis Maxamed Cali Faarax aanay la yiraa, isagana Ciise Cali Faarax la yiraa magarad. Ninkaa marka saddex xaal shalay meesha isaga ka shaqaynayay. Ninkaan macnaha xalay waxaa dhacday la yiri in macnaha ninkaan uu yiri naqas ay ahaayo. Markii adiga uu soo afuray uu yiri naqas ay ahaayeen maayo. Farmashigaana macnaha waxaan u doonaynaa cirbad. Wiil meesha jooga macnaha asxaabta ka mid ah dhaanay inaan laamiga ku macnaha lama ka cabsaa kaala iraac macnaha farmashiga iraac. Farmashiga hadday tageen waxay warinay cirbad idur. Waxay dhaheen marka gudaha lama inaan gelin banaankaasa macnaha xoogaa waxaa la fariisiyay xoogaa kastoo waa ay babiyeen. Abaar markay babiyeen oo macnaha ninkii cirbad idur oo macnaha lagu asna oo ku adkaysan cirbad la duro oo wari oo ninkii gudaha gal. cirbadii la soo baxay cirbadadu la soo baxay macnaha cirbadii lagu duray ninkii cirbada uga dartaba wax roonaan shaam macnaha haba yarato laga dirmo afka iyo sanka inuu ubur ka keeno oo gaaraba macnaha wuxuu noqdo in xiraar uu cunugii waa uu qeeliyay macnaha dad kale ma uusan noqon hadda anaga kale lambarkii ma uusan noqon laakiin nimanka uu ka soo tegay oo waxa uu dhahay inuu kaalay ninkii waa darsaday kaalay bal ciddiisii wac. Nimankii laba nimaa soo tagtay labadii nin macnaha aanay mooto kusoo riday daarashafay macnaha oo soo ordeen intuusan isbitaalka soo gaarina waa uu naf baxaba oo isbitaalka naf bakuma uusan imaan. Markani anagu hadda goob joog horta ma aanan ahayn xalay macnaha inuu shala soo shaqo tago gurigiisa ka soo shaqo tagaan ugeyn inta macnaha na soo gaarto macnaha nimankii la socdo macnaha meesha geeyey ama isbitaalka usoo qaaday ay noo sheegeen intaas waa. Marka hadda nimankaas iyagaa macnaha waa niman qaldan hadda waxay iska dureen anigu hadda saan aaminsanahay macnaha hadda ninkan xataa macnaha aan kan xataa waxa lagu dadka kan ka dambeeya si inaan macnaha waxa way maaragtay inaan saan oo kale ugu sameyn qofka waxaa la dhahaa maogtaa inaad xagaad warqad la-aan qof macnaha haddii la iska duro waa dhibbantaa soo ma ha markana intaasna walaal anu ninkaas ka maqlay anaa walaalkiisa ku saddex caruur ahoo ka tegey haddiis allah u naxariisto Ciise Cali Faarax anaa walaalkiis ka weyn. Marka intii aan macnaha hadda kala xalay aan kala kulanno macnaha anugu aan naga soo gaarto ninkaasi wax inuu wadnaha inta ida looga dhegan yahay oo farmashiga la ii wada yirina wiilkaasaa noo sheegay nimanka hotelka macnaha la shaqeeyahaya noo sheegay anagu xalay kuu markaa ninkaan isagoo meeshan isbitaalka ku naf baxa tagnay farmashigii aadnay farmashigii isagoo la xiraan tagnay lambaradii meesha ku qoraayaan wacnay macnaha ilaahay amarkii ninkii inuu noo yimaad macnaha waa ka heli weyn yaa waa soo laabanay waxaan aadnay saldhiga ciidan iyo wuxuu nagu soo daray macnaha booliskii ninkiiyaan meesha isbitaal ka qaadnay say dhiidan marsiinay kabacdi waxaan u gudubnay isbitaal madiino xagga kudoomar marka hadda buu macana si lagu sheego marka saasaa macnaha qaabku ahay hahay nifaso waxaan ilaa haatan la kala saarin islamarkaana kala cadeen in bukaanka geeriyooday ay ka tanbadisay cirbada lagu duray iyo in aysan ahayn cirbadii loogu talagalay xanuunkii markaasi hayay. Kiiskan ayaa waxaa gacanta ku haya booliska Soomaaliya gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID-da kuwaasi oo baaraya sida ay wax u jiraan. Zakariya Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.